maayarka cusub ee magaalada Baladweyne ayaa bilaabay oo lagu soo celinayo bilicda magaalada Baladweyne caasimadda gobol Kiiraan. Waxa uu sheegay in ololahan iska wax u qabsay ka bilaabtay degmada Baladweyne xarunta gobol Kiiraan isla markaana ay bilaabeen maamulka dawladda hoose ee magaalada Baladweyne. Waxa uu sheegay saacadaha soo socda in ay gudaha u geli doonaan magaalada Baladweyne maadaama ay maanta ka bilaabeen xarunta maamulka gobolka ee Lamagalay. Waxa uu sheegay masuuliyiintii ka horeeyay in ay qashinka ugu tagi jireen xafiisyada ee dawladda. waxaan u baaqaa shacabka ku nool degmada Baladweyne inay u istaagaan ololaha nadaafadda nagala qayb qaataan. afarta xaafado ayaan ka bilaabi doonaa hadduu Ilaahay yiraa. maalmahooda maantana waxaan ka bilownay gobolka dhexdiisa ayaan ka bilownay. maanta hadda aan taaganahay waxaan ka qaadaynaa hadduu Ilaahay yiraa qashin aad iyo aad u farbaan sida arkaysiin. waxaan ka rabaa oon u baaqaa dadweynaha ku nool magaalada Baladweyne inayna garab istaagaan si magaalada aan u gaarsiino horumar, aan uga dhigno caasimad, maadaama ayna muuqaalkeeda maanta aysan u muuqan caasimad oo dumale. xataa tuulo waa kalidata maanta magaalada ma lahan waddo, ma lahan macnaha maartahay, ma lahan meel nadaafad ay ka jirta, ma lahan afarta xaafadood. sidaas awgeed waxaan soo celi doonaa insha allah hadduu Ilaahay yiraa bilicda magaalada Baladweyne ee rasmiga ahayd waxaan la mataanay doonaa caasimadaha gobollada kale ka jiro sida Garowe ama Kismaayo ama Muqdisho oo kale hadduu Ilaahay yiraa. waxaan ka soo saari doonaa muuqaalkeeda, muuqaal lagu faano dadka. marka waxaan ugu baaqa mar labaad ku nool magaalada Baladweyne inayna soo garab istaagaan kuna dadaalaan nadaafadda. xarunta gobolka oo aad u wasaqaysan, saanka anaga iyo maamulka dawladda hoose waxaan bilaabnay inaan iska kaashano nadaafadda. awalba hore waxaan ugu shaqayn jirnay ka kheyraad service ahaan nadaafadda magaalada oo dhan. waxaa aad ugu faraxsannahay in maamul cusub oo loo soo hamigiisu yahay in nadaafadda magaalada uu si fiican wax uga bedelo, in magaalada uu mar dhow kusoo biiray. waxaan rajaynaynaa in magaaladii la yaqiino oo Baladweyne ay kusoo noqoto. waxaana mar walba u taaganna habeen maalin u taagannahay muddo sannado ka horna aan bilownay una taagannahay in nadaafadda magaalada sidii la yaqiino Baladweyne la yaqiino ay noqoto insha allah. saxaafaddana aada ugu mahadcelinaa. iyo dowladda Hirshabeelle inta masaakiga iyo saxaafadda waxaan markhaati ka nahay waxay horey u dhigeen inaan maanta qaadayno. waxaa kaloo jiro shaqaalihii muruqmaalka ahaa oo horey u shaqaynayay ama nadaafadda ama hajineytikada magaalada wadayeyna dhaqaale la'aan inay uga kala tageen ayaga iyo subarfaysaradoodiiba, subarfaysaradii shaqaalahaas qaabilsanaa iyo shaqaalihii muruqmaalka ahaa inay ekay u waayeen 441 xoogaaga ku bedela raashin. maamulka gobol Kiiraan waxaa ka socda ololaha bilic soo celinta magaalada Baladweyne waxaana lagu wadaa saacadaha soo socda in gudaha u jeedo gudaha magaalada Baladweyne. waxaan toonay ilaa wararka telefishinka Baladweyne.